السلام عليكم أصحاب تقاليقة. بعد introduction waxaa bilaabaynaa lesson 1keena. marka sidaa soo sheegnay marka hore af Soomaali idin sheegi doonaa. waxaad isku dayaysiin su-aasha isku dayaysiin amba jumlada idin weydiiyey kadib ay jawaabta soo bixi doontaa. saana cutubka waada ku bilaabnay insha Allah. cutub kasta markuu dhamaado hadaf laga leeyahay jirto inaad taqaan ay tahay sanaa kale cutubkan ka dhamaysid waa inaad dadka salaami kartaa, waa inaad adiga qofkaa tahay inaad isku sheegi kartaa. marka su-aasheena koowaad waxay tahay waxaa lagaa rabaa inaad dhahdo haye oo salaam ah. yani salaam sa qofka ingiriis markii isku salaamayo, haye aniga waxaan ahay kadib haddii aan nin ragtaana magacaaga sheego hebel aan ahay, haddii aan qof dumartaana magacaaga sheego. okay, waxaa rajinaya inaan isku dayday aan jawaabta soo bixina. marka hello, haye markii la salaamay asal isku salaama hello, haye ama hi. I am ayaan, aniga waxaan ahay ayaan, qof dumar a dhehayso. adi markaan nirag tahayna I am xasan, aniga waxaan ahay xasan. so marka ugu horeysa markaa qof salaamayso waa inaad qofka salaami kartaa oo qofka adiga tahayna aad isku sheegi kartaa. hello I am xasan ama hello I am ayaan ama whatever magac oo lagu dhaho ayaa meeshaas ku bedelaysaa. okay, su-aashiina labaad waxay noqonaysaa waxaa laga rabaa inaad tidhaahdid haye aniga waxaan ahay axmed. haye aniga waxaan ahay axmed. sidoo kale waxay noqonaysaa hello I am axmed. hello I am axmed. marka qaabkan waxay naga caawinay markii hore intaadan su-aashii yani jawaabta aadan arkin inaad wixii adi maskixiin aad isku daydo. haddii aadan aqoonin marka fiidiyoga boos dhaho ku cesho jumladaas. haddii hadhow aa u baahato inaad sheegi karto hadda cashir kuu fudud yahay, laakiin markaa sii soconno cashirada adkaadaan boos dhaho ku cesho inta jumladaas aa ka fahmayso. okay, waxaa laga rabaa inaad tirahdo marka haddana haye aniga waxaan ahay heblaayo amba aniga waxaan ahay hebel. hello I am nimco. haddii aad nirag tahayna oo soo baranay I am axmed oo kaleeto magacaaga sheeganaysaa. okay, cashirku isku eg yahay laakiin waa bilow markasta waxaa laga rabaa dadka inaad salaami karto isna bari karto. okay, su-aasha xigta waxaa laga rabaa inaad tirahdid haye aniga waxaan ahay heblaayo amba hebel, adiga magacaa. marka maxaa dheer qofka inaad weydiisid adiga magacaa. marka hore waa isbaraysaa. haye aniga waxaan ahay si loo soo dhawaa barat hebel ama heblaayo, adiga magacaa. okay, waxaa rajinaya inaad isku daydeen. su-aasha xigta markaa uguudin jawaabteeda. hello I am hodan. what is your name. haddii aad nirag tahayna hello I am Muhammad. what is your name. okay, su-aasha xigto waxaa dhehaysaa magacayga waa hebel amba heblaayo. magacayga waa hebel markaa maxay tahay magac rageed amba heblaayo ama heblaayaan ahay yani magacaaga sheeganaysaa. waxaa rajeynaya inaad jawaabta isku daydeen. jawaabta idin tus marka. my name is cabdi. magacayga waa cabdi. haddii aa qof dumar tahay maxaa dhihi lahayd my name is xaliimo. magacayga waa xaliimo. okay, su-aasha ku xigto oo aan raba inaad isku daydiin waxay tahay inaad tirahdid waaye kulanti wanaagsan cabdi. ilaa laba qaas baranaysa mogta. waxay tiri hello I am hodan. haye aniga hodan aan ahay. what's your name magacaa. asna muxuu ku jawaabay my name is cabdi. magacayga cabdi waaye. then maadaama labada qof isbarteen magacyada isku sheegeen marka waxaa ka rabaa inaad tirahdid kulanti wanaagsan cabdiyo amba kulanti wanaagsan hodane. hadba qofkii dhay ku xirantaha soo maa. marka midaas waxay tahay kulanti wanaagsan iyo magac ii sheeg. okay, waxaa rajinaya inaad isku daydeen. nice to meet you cabdi. kulanti wanaagsan cabdiyo ama maxaa dhihi karni nice to meet you hodan
kulanti wanaagsan hodanay. Okay, su-aasha ku xigto kale waxaa dhahayna sidoo kale kulanti wanaagsan hodanay. ilaa waxay tiri kulanti wanaagsan cabdi soo maahan, sidoo kale kulanti wanaagsan hodanay. Okay, sidoo kale kulanti wanaagsan hodanay. waxaan rajaynaynaa jawaabta isku daydeen. Nice to meet you too hodan, because nice to meet you waxay kulanti wanaagsan sidoo kale markaan ku jirto. Nice to meet you markaan dhahno waxaan ku daraynaa too sidoo kale, because ingiriiska soomaaliga fiin waxaan dhihi jirnay ingiriiska waxaan dhihi jirnay okay ingiriiska waxaan dhihi jirnay nice to meet you too, tooda gadaal martay tooda, laakiin soomaaliga waxay tahay sidoo kale ka bilaabanaa af soomaaliga. marka hadday dhahdo luuqadda soomaaliga iyo ingiriiska toos wixii ah soomaaliga aan ku fikiri waya toos ingiriis ugu dhigaa maxaa soo hormarin lahayn too nice to meet you. saas maaha marka ingiriiska markasta xataa waxaa arki doontiin markii la fasiraayo waxaa lagu fasiraa sida ugu qurux badan iyo jumladaas af soomaaliga oo dhammaystiran ay isku keenayso. Nice to meet you kulanti wanaagsan too sidoo kale, adigaba sidoo kale kulanti wanaagsan hodan, hodanay sidoo kale kulanti wanaagsan. Okay, laba qof aa lagaa rabaa inaa isbarta markaan qaybtaan inta waxaa dhahaysaa qof magaciisa sheeg hebel amba heblaayo dheh, kani waa hebel. qofaa qof barataa mogtahay ilan anay aragtay waxay dhahday cabdiyow kani waxaa waaye xasan ay u dhahda, ama tani waxaa waaye xaliimo ama mulki waaye u dhahda soo maaha. marka laba qof isbarayso saas ku baraysaa waxaa dhahaysaa okay isku day hebel kani waa hebel. okay lada sii jawaabta aragno. caliyow this is Yusuf, kani waa Yusuf. cali Yusuf mis yaqaanan adaa labadooda taqaan waa isbaraya. marka caliyow this is Yusuf, kani Yusuf waaye. marka cali maadaama Yusuf la baray waa inuu dhahaa haye Yusuf, waa inuu salaamaa oo magaciisana sheegaa. marka haye dheh iyo magac sheeg, marka Yusuf sheeg ama magac kale sheeg whatever waxay rabtaa naqato. waxaan rajaynaa inaad sheegtay waxay noqonaysaa hello Yusuf, haye Yusufow. asigana muxuu leeyahay marka maadaama la baray haye caliyow, markaan waa taqaanaya easy ku noqoto soma hello cali, haye caliyow. okay meeshaa marka howsha way dheeraata. markaan waxaan dhahaynaa qof aad taqaanidaa salaamaysaa, haye hebel amba haye heblaayo sidee tahay. okay haye hebel amba heblaayo, hayaa dhehaysaa yani waa salaamaysaa, then magaciisa sheegaysaa, qofka sidee tahay weydiinaysaa. waxaan rajaynaa inaad isku dayday. hi Axmed, haye Axmedow how are you sidee tahay. haddii qof dumar ahaa leedne hi mulki, haye mulkiyey how are you sidee tahay. okay jawaabta isku day. waxaad leedahay waan fiicanahay aniga mahadsanid, waan fiicanahay aniga mahadsanid. waxaa rajaynaya inaad isku dayday oo noqonayso I am fine thanks, waan fiicanahay mahadsanid. I am fine waan fiicanahay thanks mahadsanid. okay waxaad dhahdaa markaan subax wanaagsan, subax wanaagsan. waxaa rajaynaya inaad isku dayday good morning, subax wanaagsan, good morning subax wanaagsan. okay markaan waxaa laga rabaa inaad tirahdid galab wanaagsan, galab wanaagsan. okay waxaa rajaynaya inaad isku dayday jawaab maxay noqonaysaa good afternoon, galab wanaagsan, good afternoon galab wanaagsan. okay markaan waxaa isku dayaysaa habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. qof markaa dhehaysid habeen wanaagsan maxaa dhehaysaa
okay waxaan rajaynaynaa isku dayday good night habeen wanaagsan good night habeen wanaagsan okay waxbaa garan weyday waa aqoon weyday qof arta inay weydiisay wax kan ama shaygan maxaa lagu dhahaa af ingiriis kan maxaa lagu dhahaa shaygan afka ingiriiska waxaa leedahay kan maxaa lagu dhahaa af ingiriis okay waxaan rajaynaynaa isku daydeen kan shaygan yani hal shay ku ag yaalo ku dhow shaygan maxaa lagu dhahaa af ingiriis ama kan maxaa lagu ingiriis lagu dhahaa okay inaan isku daydeen rajaynaa what is this in English what is this in English so marka amti isku soo gaabiye istil isku soo gaabiye waxaas garaamar ahaan aan hadlayna hadda isku murjin ifaan la muhiimada what is this in English kani maxaa lagu yiraahdaa af ingiriiska this kani in English luqada ingiriiska maxaa lagu dhahaa what is this in English kani af ingiriis maxaa lagu dhahaa ayada waa book macnaha waxaan ka hadlaa marka ayada aan dhahay ama asaga oo ashyaada loo isticmaalo yani markii ashyaada laga hadlaa nin inaa kala ma lahan ayada dheh ama asaga dheh lab iyo dhidig ama nin iyo naag sifooyinkooda ma kala lahan ingiriiska hal shay loo isticmaalaa marka ayada waa ama asaga waa book dheh ayada waa book ama asaga waa book whatever a book ni ama naag waxaa u taqaanid okay it is a book waa it is oo isku soo gaabiyey it is a book waa book marka aadan hayloogin maskaxda ku hay hal book markaa dhishooda kale waa it's a book waa book marka aydan waxay ku tusay hal shayga inuu hal yahay it's a book marka ay iyo anaa jirto si loo isticmaalaa cashir yar oo isna grammar oo fudud aan kaga hadlaynaa hadda isku wareerin it's a book waa book iska dhabis kan af ingiriis waxaa lagu dhahaa book it's a book it's a book waa book okay su-aasha ticata waa telefoon dheh kani waxaa af ingiriis lagu dhahaa it's telefoon waay dheh because wili waxaa socota su-aasha ahayd what is this in English kani maxaa af ingiriis lagu dhahaa kani waa telefoon dheh marka it's a phone kani waa telefoon ama this kani is waa a phone waa telefoon this is a phone waa dhihi kartaa kani waa telefoon ama it ayada is waa a phone telefoon waa okay su-aasha xigta waxay tahay hal book af ingiriis ku dheh hal oo xisaabta ah hal book maxaa dhehaysaa hal iyo book one book hal book waxaad tidhahdaa laba book waxay noqonaysaa two books laba book okay marka cashirkeena maanta ee koowaad intuu ku egyahay intaa muuqaalkiisa xigo aan kula kulmayo waxaan ku ogahay horumar iyo caafimaad iyo dadaal